waxaan ku biirinayaa meeshaan gabayadii hore mid ka mid ah oo la yidhaahdo bisad iyo jir oo laga wado muslim iyo gaalo ama xabashi iyo soomaali. Bisaday dooligan xirxiran, bisaday dooligan xirxiran, xijaabna idiin dhaxayn, bannaankiiyo xagafta waran, xas iyo luuqna u dhoweyn, hadduu kaa xuli lahaa xoognaan kugu caabin karin. waxaad ku xukumi lahayd xaqsuur buu kaa rabaa, hungurigaagana xirxiro, xaraan walaskaagii iyo hamuuntaadii xumayd ha kula soo xagagafdhi. ilkuhu yay ku haxantoon, ciddiyahana ha isku xogin. xaraan walaskaagii iyo hamuuntaadii xumayd. ilkuhu yay ku haxantoon, ciddiyahana ha isku xogin. haddii kale waxaan lahaa waxay tidhi jiir xirxiran, xijaabna inuu dhaxayn, bannaankiiyo xagafta waran, xas iyo luuqna u dhoweyn, hadduu iga xuli lahaa xoognaan igu caabin karin, anaa laygu xudumo wuxuu xugunkiisu yahay. ciddiyahoo lagu xagtiyo ilkaha xanaftooda iyo gowsaha oo lagu xajiyo calooshana lagu xifdiyo. sidaasaan ku xukumaya dadyo xunshooyinka xaqsoorka cadaaladda, hadhowyaan laygu xaman. xadii kale waxaan lahaa waxaa xugunkaa la mida ka xunkana sii xag jira tigraa soomaali xukume dhulkeennii nimankii xaday xuduud beenaad ka dhigay, xasuuqana noogu daray. haddana kilinkay xukumi shantii madaxweyne xiray, ninkii yidhi waa xaqsoor muxuu xaaraami yahay kaniisadda weyn ku xiran. xadii kale waxaan lahaa waxaa xugunkaa la mida ka xunkana sii xag jira ariga weerku ha xukumo xargaha ood ariga waxaa xugunkaa la mida ka xunkana sii xag jira ariga weerku ha xukumo xargaha maqasha uga fura xeryaha ooda uga roga bannaankiiyo xagafta wara xaraan walafkiisi iyo siduu kula xaali jiray ilkaha dhiigaha la xulo xas kuli waran ha uga dhigo waxaa xugunkaa la mida ka xunkana sii xag jira xadii kale waxaan lahaa markaad xooggii dalkiyo xukuumadihii rideen kumaan dooskii la xulay iyo daraawiish xaalufteen tigrihii xoog buu isbiday xuduudkay soo gudbeen xaggayna u soo socdaan ayaga doolow xukumtigray xiisaynayaan xabsi amxaaraanay gelin qol xaarlaan lagu dhex ridin indhahaan mara looga xirin bud weyn baan lagu xaskulin xabadkan looga tuman xiskaan buud lagala dhicin tigray xiisaynayaan